28, 26, 70, and 26, 87. ATMIS is scheduled to exit Somalia by December 31st. sida ay dhigayaan qaraaradii ka soo baxay golaha amaanka ee 26/27 iyo 26/27. ATMIS waxay Soomaaliya ka bixi doontaa si buuxda 1 December 2024. waxaan ku faraxsannahay inaan idinku wargelino in wejiga koowaad ee dhimista aan sameynay bishii Juun 1970-keeda, xilligaas oo Soomaaliya ay ka baxeen 2000 askari. Askarta waxay ka baxeen 6 saldhig oo jiid hore ku yaala, kuwaas oo ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo midna la xiray. Saldhigyada ayaana kala ah Jasiiro One, Mirtaqwa, Gerille, Marka, Ayuub, Xaaji Cali iyo Cadalle. Waa wax lagu farxo in ciidanka qaranka Soomaaliya ay awooddooda soo hagaagtay, isla markaana la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalka marka ATMIS ay ka baxdo December 2024. marka laga hadlo amniga, waxaan si adag u cambaareynaynaa weeraradii dhowaan ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka uu ku jiro midkii kuliyadda jaalisiyaad. Waxaan tacsi u dareenaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. waxaan la kulmay wasiirka amniga iyo ku-xigeenka wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, iyo taliyaha booliska oo aan ka wada hadalnay arrimaha dib u heshiisiinta qaran. waxaan hadda isku diyaarinaynaa wejiga labaad ee dhimista ciidanka ATMIS oo 3,000 oo askari Soomaaliya looga saari doono bisha Sebtembar ee sanadkan 2023. waxaa jiray kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka ATMIS oo sameeyey qiimeynta farsamo oo qayb ka ah diyaargarowga bixitaanka askarta. waxay sidoo kale taliyayaasha qiimeeyeen xaaladda amni kadib qaadistii 2,000 oo askari bishii Juun, waxaana isla meel dhigeen in laga taageero ciidanka dowladda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. dowladda federaalka, ATMIS, UN-ka iyo saaxiibada kale waxay sameynayaan qiimeyn farsamo oo ku aadan xilliga kalguurka iyo la wareegidda ay ciidanka xoog dalka la wareegayaan goobaha ay ka baxayaan askarta midowda Afrika. ATMIS iyo midowda Afrika waxay u mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo UNSOS gacanta ay ka geysteen qaadista 2,000 ee askari bishii Juun. waxaana filaynaa taageero taas la mid ah marka la qaadayo 3,000 askari bisha Sebtembar ee sanadkan. waxaa i dhiirigeliyay isbeddelka socda ee Soomaaliya ka sameynayso dhinacyada siyaasadda, amniga, iyo dhaqaalaha. dalka wuxuu qaaday tallaabooyin mirdhal ah toddobaadadii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay dhinacyada diblomaasiyadda. kulamadii dowladda u qaybgashay Tanzania, Talyaaniga, iyo Ruushka waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in xiriirka saaxiibtinimo ee beesha caalamka xoojinayso si taageero ugu hesho horumarinta dalka. These high level engagements in Dar es Salaam, Tanzania, in Roma, Italia, and in Russia demonstrate the FGS commitment to engaging with the international community and building partnership to support Somalia's development. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 gees.